sida aad ka warqabtaan guud ahaan dalkeena waxa ka jiray abaaro abaaraha soo runtii saameeyay xoolaha iyo dadkaba dalkeena aan markii abaarahaasi la ogaaday madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Muuse Biix Cabdi waxa uu magacaabay dib u magacaabay gudida gurmadka abaaraha ee qaran oo madaxweynuhu ku hoggaaminayo 25kii bishii November 2022 aan gudidu muddadaasi waxa ay sameysay kulanno aad iyo aad u tiro badan oo gaaraya inta rasmiga ah 4 iyo 3 kulan aan waxa la hawlgeliyay gudi farsamo oo soo daraaseeya dhammaan gobollada Soomaaliland oo soo eega xaaladdu sida ay tahay aan waxaan soo saareen gudidu 13kii bishii koowaad 2022 baaqii u horeeyay oo saameynayay ilaa 810,000 oo qof oo shacabiga Soomaaliland ah haddana gaaray 1,200,000 aan gudidu muddadii u dhaxaysay 27kii bishii 2aad ilaa 6kii bishii 3aad waxay kormeer ku soo martay gobollada bariga dad madheed togdheer buu hoodle saraar sool haysimo badan iyo sanaag aan ujeedada safarku waxay ahayd 2 qodob hubinta iyo la xisaabtanka gurmadkii hore loo gaarsiiyay gobolladaasi iyo kulamo inay la yeeshaan dadweynaha madax dhaqameedka iyo aqoonyahanka gobolladaasi iyo maamulada jira waxaana la gaarsiiyay biyo dhaamis dhan safarkaasi lagu gaarsiiyay $500,000 oo ay dowladda Soomaaliland bixisay waxa kaloo loo kuur galay xaaladda abaaraha ee gobolladaasi runtii ka jira guud ahaan iyadoo lala kulmay guddiyadii heer gobol iyo maamuladii deegaanadaasi iyo madax dhaqameedkii ka jiray kadib markii ay gudidu indhaheeda ku soo aragtay xaaladdaasi xogihii ay maamulada iyo ka urursay wixii ay indhahooda ku soo aragteen waxa ka soo baxay inay sii adkaatay xaaladda abaarta ee gobolladaasi in gobollada Sanaag iyo Sool xaaladda abaartu ay u dheer tahay soo guurto ka timid deegaanada Puntland iyo gobollada dhexe ee Soomaaliya inta badan gobolladaas waxaa jira daaq xoolaad inkastoo meelaha qaar ay sida haysimo iyo koonfurta laascaanad ay jiraan biyo iyo daaq yaraan in gobolka Togdheer dad madheed iyo Buuxoodle ay yihiin deegaanada ugu daran ee abaartu ay hayso dhinaca biyaha iyo baadkaba gobolladani waxay ku tiirsanaayeen baraago iyo balliyo kuwaas oo waqti hore guray iyadoo sidoo kalena ceelasha dhaadheer ay ku yar yihiin in gobolka Togdheer dad madheed iyo Buuxoodle ay ka bilaabantay xaalad nafaqo darro oo xanuun sababi karta in 3 gobol ee galbeedka ay ka jirto xaalad abaareed oo u baahan gurmad degdeg ah sida Maroodijee, Xawd, Gabiley iyo Awdal haddii ay dad badan oo ka yimid gobolka kililka shanaad ee Soomaalidana ay deegaanadaasi runtii ay ku soo guureen culays farafadana runtii ay ku hayaan gudidu intii ay shaqeynaysay muddadaasi waxa u qabsoomay arrimaha hoos ku qoran biyaha ilaa hadda ay qaybisay gudida gurmadka abaaruhu waxa weeye 4,900 load oo biyo ah oo ah biyihii dowladda booyadood load markaan leeyahay waa booyadood booyadihii dowladda oo shaqada bilaabay bishii November waxa ay dhaamiyeen 1,400 oo load ama booyadood oo jeer oo qaarkood 100 load yihiin qaarkood 80 yihiin qaarna 70 yihiin dhinaca ganacsatadeena khayrka qabta iyaguna waxay bixiyeen Sahamiya Foundation oo well maintenance ah Dr. Ismaaciil 2,000 oo load Dahabshiil Group waxa uu bixiyay 1,200 oo booyadood MSG ama Maxamed Usciid waxa uu bixiyay $200,000 oo cash ah oo u dhiganta 1,000 booyadood Faro Foundation waxay bixisay 1,000 booyadood Telesom Group waxay bixisay 1,500 oo load dad muxsiniin oo kala duwan baa iyaguna bixiyay 1,500 load hay'adaha caalamiga ah iyaguna waxay bixiyeen biyo kooban
oo ay ka mid ahaayeen Save the Children, Islamic Relief, World Vision iyo dhowr hay'adood oo kale. Iyaguna biyo kooban bay runtii bixiyeen guud ahaan kulka la isku daro. Tirada lowrarka ilaa imika la bixiyay guud ahaan waxa weeyaan 14,307 oo ah kuwa ay Soomaaliland gudaheeda ama xukuumadda ha noqoto dawladda ama ganacsatadeena khayrka qabta ha noqoto 14,307 load oo booyda ama ayaa ilaa imika la bixiyay. Muddadii howlaha gurmadka abaartu ay socotay culaysadu waxay ku dhacayeen runtii dhulka biyaha leh ee ceelasha dhaadheera oo in badan oo ka mid ah runtii ay fadhiday. Waxaa la kiciyay muddadaasi oo iyada oo guddida iyo wasaaraddu ay iskaashanayaan, wasaaradda biyuhu ay iskaashanayaan 10 ceel oo qaarkood 2-3 jeer la kiciyay. Sidoo kale waxaa la qoday muddada ay abaartu jirtay ilaa 10 ceel biyood oo cusub. Guddidu waxay raashin u qaybisay 10,000 oo qoys oo 3 gobol ee bariga loo qaybiyay dadkii abaarta oo inta badan xoog la saaray dadkii soo guurtada ahaa iyo dadkii reer miyiga ahaa xoogooda la saaray. Waxaa kaloo iyadana wasaaradda xanaanada xoolaha kaashanaysa gurmadka qaranka iyo hay'adda FAO waxay dalka ka bilowday caafimaadinta xoolaha iyo nafaqeynta xoolaha 19 bishii 2-aad ilaa iyo 5 bisha 4-aad socon doona. Tirada xoolaha la caafimaadiyay ama laga shaqeeyay hawshaasi ay ka socoto waa 3.25 million neef oo geel, ari iyo lo' isku jira. Tirada xoolaha la nafaqeeyay waa 1,057,000 oo neef. Tirada guud ee xoolaha barnaamijka caafimaadinta iyo nafaqeynta xooluhu waa 5 million oo neef guud ahaan. Tirada dhakhaatiirta ka howlgalay waa 320 dhakhtar. Tirada xoolaha dhaqatada ka faa'iideysatana waa 57,000 oo qoys. Seerihii aroori oo runtii muhiimad weyn u lahaa waxaa la furay 5-bishii 2-aad 2022. Guddidu markii ay booqatay hawl weyn bay runtii dalka ay ka qabatay oo wasaaradda xanaanada xoolahana aad iyo aad ba arrintaa runtii loogu mahadnaqayaa. Tirada geela daaqayseen waqtiga ku maray waxay ahayd 18,000 oo neef oo geela ba daaqayay. Waxaa kaloo daaqayay 850,000 oo neef oo ariya. Taasi waxay tilmaamaysaa inay xoolaheenni in badan oo ka mid ah khaasatan gobolka Togdheer iyo gobollada kaleba qaar ka yimid in ay ku baxeen seerahaasi ilaa bisha Abriil horeenteedana la filayo inay wado daaqaasi u wado. Waana arrimaha loo baahan yahay runtii in la ballaadhiyo, qarankan la ballaadhiyo si abaarahan iyo dhibaatadan looga baxo. Sidoo kale 14-kii bishii 3-aad 2022 wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay dhammaan gobollada dalka u kala dirtay 700 shaqaalaha isugu jira dhakhaatiir, kalkaaliyaal oo ka kooban 170 kooxood. Kooxahaas caafimaad ayaa bulshada waxay siin doonaan nafaqeynta hooyada iyo dhallaanka, ka daaweynta xanuunada iyo tallaalka xanuunka COVID-19. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxa aan ku soo dhawayn doonaa oo halkan inala jooga iyaguna guddida qaran ururinta ee culimada iyo ganacsatada oo iyaguna runtii roolka dambe qayb weyn runtii ka qaadanaya hadda ku jira. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo tegi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood ku helayaa adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil. Hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.